halkan waxa weeye saliga ibraahim koodbur ku ilaahay ku yaala xafada jigjiga yar ee waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa dhacdooyinka khamriga ama maandooriyaha ee ciidanka biliisku ay qabtaan goor walba iyo saacad walba waxaana waa shaqadayadii ama shaqadii biliiska dhowaan waxaanu halkan ku soo qabannay khamri tiradiisu ay dhan tahay 82 kartoon oo kartoonkiiba ay ku jirto 24 xabo 24 litir oo noqonaysa 627 litir waxaanu ku qabannay gaariga nambarkiisu yahay 532 oo calaawi cada oo ka dibadda yaala waxa kaloo halkan aanu ku qabannay khabri kale oo isaguna 133 litir oo saara gaari corona oo cad oo saa yaala saliga dibadiisa halkan aad ku arki doontaan halkan uu yaala waxa saara isagana 133 litir oo khamri ah nambarkiisuna gaariga waxa weeye 4-7-2 waa koron cad eedaysanihii khamriga watay waanu qabanay khamriga hore nimankii watay eedaysanayaasha way ka baxsadeen gaariga calaawiga iyo 627 litir waanu looga cararay halkan dooxaanu ku qabanay 4 habeenayo iyo barkiiba ahayd saligaanu yaala eedaysanayaashii waanu aqoonsanay waanu ku daba jiraa walaal qaban doonaa waddankana way ka baxaysa la sheegay laakiin way dee way u yaala kiiska biliisku ma laba kiis biliis weeye shaqada biliisku waa joogto ama khamri haato ama xashad haato saacadu la biliisku waxay qabtaan waxa ay wax ka badan inta badan waxa naga caawiya dadweynaha oo muwaadiniin oo wanaagsana oo nala shaqeeya haddaan biliiska aanay muwaadiniintu la shaqeyna waxba ma qaban karo meelo badan ninka diriiska ama sistema biliiska ah meelaha maraya waa la iska ilaalinaya inta badan waxa nala shaqeeya oo aanu mahad ugu haynaa dadweynaha oo muwaadiniina marka waxaan leenahay dadweynaha lala shaqeeya oo meel kasta wax yaalaan akii aanu tilmaantaa waan qabanaynaa anaguna inaanu sidaa u soo bandhigno oo aanu dadweynaha tusnana waanu ugu ballan qaadaynaa cid waloos nala shaqeysana waanu mahadnaqaynaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidankii soo qabtay gaar ahaan ciidanka koodbuur iyadoo ciidanka booliisku had iyo jeer ku daba jiraan oo ay mar walba ku guuleystaan inay qabtaan guud ahaan wax leahay ciidankii ku guuleystay saldhigga koodbuur aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxaan rabaa inaad sidaa u sii dardargelisaan ood had iyo jeer ku daba jirtaan ku guuleystaan dhibaatooyinka uu ku hayo maandooriyuhu dadkeenna in wax laga qabto waa wax muhiim ah waxaan leahay saldhigyada kalena in dadaal badan ay wadaan in sidaa mar walba loo muujiyo waxqabadka khamriga maandooriya waxa maanta halka yaalla aad arkaysaani eed indhiina ku arkaysaani wax maalin dhaweyd la qabtay iyo wax horey maalin dhaweyd muddo dhaweyadna la qabtay oo qaar lagu hayo gaarigii eedaysanii lagu hayo iyo qaar kaloo lagu daba jiro gaarigii uu kaga cararay iyo khamrigii oo lagu raad jiro iyagana mar la soo qaban doono waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshaweynta adiga jeer gacanna siinaysa waxaan leeyahay soomaalidu waxay talaa waxay ku maamaadaa wixii reerkaaga beriyey unbaa reer kale beriyey war ninka khamriga halka agtiisa lagu wadwado ee qarsanayo waa wax adigana beri ku soo geli doona waxaan leeyahay baaq dheer ugu dirayaa bulshada nala shaqaysa inaad gacan naga siisaan oo nagula shaqaysaan oo soo sheegtaan qofka dhibaatada ay nagu hayo ee ku keenaya haddaba adiga maanta ku dhaafo ilmahaagu unba beri la beri doonaa marka waxaan leeyahay inaad gacan naga siisaan ma leeyahay inta noo soo sheegta ama nagala shaqaysan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan leeyahay saldhammaan saldhigyada waxaan leeyahay in culays had saartaan mukhadaraadka khamriga kiisaan ee afla qarana waxaanu qabanay 5 iyo barkii waxaanu ka qabanay jiidda harasheekh iyo u dhaxaysa muraac kadib markii aanu helnay ilaah xogaal noo soo sheegeen inuu soo socdo meesha laga jaleelo waanu horgoynay ilaahay wuu nagu guuleeyey waanu qabanay ciidanka biliiska qaybta oodweyne ayaan la hadalay oo noo gurmaday sidaa markaan noo qabanay inay soo kaga taagan inoo taliya qaybta wato ilaahba mahadle ilaaha nagu guuleeyey baan nagu mahadnaqaynaa aafada aanu ka qabanay ummadda meel kasta aan joognay ciidanka biliiska jubbada somaliland waa u heegan hawsha amrigu waad ogtihiin caggan etoobiya naga yimaadaa inta badan waxa weeyaan jiidana runtii gobolkan uu ku yaalaana waa jiid aada u ballaaran way wada furan tahay waa jiid furan
marka waxa weeyaan u yaraysan leena anagu dagaalkaas waan kula jirayna waan wadayna hadda la ka dhigo een walaw aan jeclaan lahaa in eedaysanayaashi ama sidayaashi qamrigan inaanu gacanta ku dhignay iyagana aanu jeclaan lahayn balse waanu garanaynaayo waanu aqoonsano laga hari maayo een waanu gacantana aanu kusoo dhigi doonaa maxkamadna aanu hurgeyn doonaa ciidanka booliska sidiisaba isagoo amnigii ka shaqeynaya hawshii amni haya ayaa haddana uu had iyo jeer een ula dagaalamaa mukhaadaraadka sida khamriga xashiishada iyo wixii la mida marka taas oo aan filayo inay tahay bolosiga guud ee qaranku leeyahay een gaar ahaan een taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda soomaaliland mudane maxamed jeneraal dabagale runtii uu nagu hogaamiya ama ciidanka booliska ku hogaamiya inuu ciidanku uu guulo ka gaaro oo hawshii uu qarankan u idmaday inuu miradhal uu ka gaaro oo ku sameeyo miradhal ee runtii had iyo habeenna wuuna barbar taagan yahay hawl kastoo aanu gelayno iyo mar walba dhiirigelin wuu naga barbar taagan yahay ruuxa laaliya waxaa doonaysaa inuu weydiiyo hadday shidaal tahay hadday muxuu ahaa waxaan idinka rabaa in aad waajibkiina gudataan buu layidhaahdaa runtii aadna waan ugu tahniyadeynaya waan ku ammaanayaa halkan khamrigan lagu qabtay waa 700 oo la tir kuwa dhaadheere kuwa yaryarna waa 60 xabo waxaan u mahadcelinayaa mahad u celinayaa dhammaan ciidanka booliska ugu horreeya jannanka waxaan leeyahay sidaa ummaddiinna ugu shaqaynaysaan ilaahay baa idinka jisaa siinaya mahad labaad waxaan u celinayaa taliyaha jannanka booliska somalilan isagoo maanta aanan ka cabanaynin gaadiidkii gobolka ee booliska aanu ka doonaynay oo degmo walba gaadiidkeedii u dhammaystiray iyo ciidankeediiba xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group